Egypt, حمام في شرف نوعه إن أن دكتور إنه امتحان في شهادة جاها ومهان في سنة كان كدو والسنة دي هو رئيسي أجاسمة هدوك شاقي وحا امتحان كمان تفضي سندونا سلطني أفركني لح بقر أرضي وحنا كدع دونا بقول إيا لبي يتوان حرموت وكي على عاصمة إيا دور القبالة دي هنتي مدن رجل جاري سيدا الله سعوته امتحان كا قاعد غبان قابدي سوى حيشوب اللعبة تنودو annagoo og duruufaha maanta dalku uu ku jiro oo xanuunka COVID-19 waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu u sii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa waxaa saan la soconno kulankii aada hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19 waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan dahfurayno waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo in imtixaanka si qurux badan u dhammaado waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka gaar ahaan booliiska soomaaliyeed waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliis ah caasimadda iyo dowlad goboleedyada mudane rajul wasaare waxaan rajaynaynaa imtixaankan hadduu ilaahay yiraahdo inuu maalmo socdo maalmaha uu socdana waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa isi la mid ah ay fududeeyaan isu socodka isla markaana la garab istaaga ardayda soomaaliyeed mudane ra-iisul wasaare tan waxay qayb ka tahay horumarka dalku uu ku socdo sidaad la socoto sanadihii aan joognay waxaad mar walba qayb ka ahayd ama goobjoog ka ahayd tirada korarka ardayda ee ka qayb qaadanaya imtixaanka iyo soo kabashada mataqaanaa nidaamka qiimeynta ardayga soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo in hawshaas hore usii socoto tan waxay markhaati ka tahay in maanta imtixaanka uu ka dhacayo degmooyin badan oo siduu hadda agaasimaha sheegay wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aada u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo lagu xoreeyay nimanka nabadiidka ah annaga muhiimaddeenna waxay tahay haddaana wasaaradda waxbarashada in meel walba oo arday soomaaliyeed uu joogo aan gaarsiino waxbarashada taasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo aada qayb ka tahay kuxigeennu daah furnay imtixaankii galaaska fonfoorka ama galaaska 12-aad ee dugsiga sare iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay madaxweynuhu sameeyey ra-iisul wasaare hormuudka ahaa meel fiican buu marayaa maanta innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay secondary schoolka galaaska 4-aad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii waxbarashaduna waa soconaysaa halganka wax kasta oo inaga hor yimaada ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee isna waynu wadaynaa waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qaybgelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda waa markhaatibaa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo dowladnimadeenu inay fidayso waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen waan ku dadaalaynaa welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto aynu la dagaalanna jahliga qoris akhris la-aanta aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhinno maskaxda ilmaha soomaaliyeed aynu korino oo kobcinno oo dhinaca wanaagsan ee waddaniyadda ah nabadgelyada ku dhisan oo inuu nabad ku noolaado nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay aan maskaxda laga meedhin manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye mid nabad ku wada noolaansho ah mid dal jacayl ah mid waddaniyad jacayl ah mid isku xidhnaansho ah mid bini-aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba waxtaraya soomaalinimada waxtaraya marka halgankaasaynu ku jirnaa maanta guul bay noo tahay sanadkii 4-aad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan soomaaliya ha noolaataan leeyahay ha israacdo ha wada jirto waa mahadsan tihiin.